ayaan samaynaynaa taladiina iyo tilmaantiina aad iyo aad baan u qadarinaynaa marka aad baad u mahadsantihiin laba arrimood unaan sheego mid waxa weeye cashuur in la kordhiyo waxaa ka roon in cashuurta jidka la bixiyo weli halkaa maynaan gaarin weli cashuurtii dadka soomaaliyeed loogu talagalay inay bixiyaan may bixin aad baan ugu mahad celinayaa cashuur bixiyayaasha iyaga ayaan lacagtooda ku soconnaa ku shaqaynaa laakiin haddana waajib ina wada saaran weeyaano qof walooba inaad cashuurta wixii kugu soo hagaaga bixiso ee waajibkaagaa baa loo baahan yahay cid walibana arrintaa weli may samayn marka ay siyaasad iyo doorashooyin yimaadaana waabay ka sii daran tahay oo waxyaalaha halkan laynaga tusay dakhliga hoos u dhacaya waxa qayb ka ah inaad dadka qaar cashuurtooda bixinin baa qayb ka ah aanad dadaal intaad gashaanad qofkii waxba ku samayn karin ba ayaa qayb ka ah isdaba wareega badan ee soomaalida ka jira ayaa qayb ka ah marka intaan cashuur kale loo gelin hadday qof waliba wixii kusoo hagaaga bixiyaan wax badan baa qabsoomi maxaa qabsoomaya wadooyin hala sameeya la yidhi wadooyinkaa lagu samayn securitiga lagu hagaajin yacni waxyaalaha loo baahan yahay inuu waddan qabto cashuurahay ka soo baxa cashuurihii lama wada bixin waase la bixin doonaa meel wanaagsanna runtii waan marayna naw arrimahan deen cafitaya waxaana waxay naga kabaya in lacago kale inoo soo furmaan oo waxyaalaha investmentka la yidhahda ama waddanka lacagta la gelinayo ay noo furanto ayay noo soo furayan wax badanina runtii way furmi ka jideed baa socda waddankao dhan ka socda biyogelin baa socota light in lasoo geliyo waddanka baa socota maanta qoladii wasaaradaha qaar waxaan ka shirinay 150 million oo dollar oo la doonayo in light lagu soo geliyo magaalooyinka waxa baseka loo sameeyo waxa gridka la yidhaha loo sameeyo marka kuwaasoo dhani waxay daba socdaan waxa weeyaan waxyaalaha muxuu ahaa inaan waxyaalihii aan samaynay bay daba socdaan waxa aada iyo aada muhiima inaad fahamtaan ay tahay waxa weeye adduunku inuu inagu kalsoonaado baa ayaa muhiima sida aan u baahannahay dadka cashuur bixiyaasha inay inaga noogu kalsoonaadaan oo inay u fahmaan ay tahay lacagtii ay bixiyeen in waxa lagu qabanayaa muuqdo inay tahay baa adduunkuna inooga baahan yahay inaan ina fahmaan inagu kalsoonaadaan warqadda inoo soo diraan ka jawaabno waxay ka shaqeynaan ka shaqeyno aan qaban karna waxa adduunyada kala qabato oo aynaan always noqon qolada ugu dambaysa ugu liidata kuwa ugu liita aynaan noqon arrintaa runtii dowladdani wad weyn bay saartay waad akhri kartaan waad akhrideen waanad fahamteen meel wanaagsanna waa aan marayna aw intaas baan anigu horta kusoo gabagabaynayaa aada iyo aada baad u mahadsan tihiin shaqo wanaagsan baa runtii aan wadaa inoo bilaabantay naw intaanan iloobin arrinta xisaab xidhka arrinta xisaab xidhka 7-iyo-10-kii waa la ansixiyey macnaheedu yahay jaranjarada iraad sheegay bay soo martay waa la ansixiyey 8-iyo-10-kii iyo 9-iyo-10-kii baarlamaanku la yaalla labadaba annaga way naga soo gudbeen dee baarlamaankan waxaan u malaynayaa inuu tahay arrintan doorashooyinkan waxaan baa soo galay baan u malaynayaa iyaguna waansixilahay kii 20-aad baa annaga nala yaalla haddaan gudbinaynaa aanu gudbinaynaa baarlamaanka soo socda marka runtii waqtiguun baa sidaa iska amooyaane xisaab xidh annaga naguma ooli karo leanna budgetkaaba inaan geynayninba haddaan xisaab xidhkii hore haddaan kii hore lasoo xisaab xidhin oon wax layska odhan oon laysku ogaan baarlamaanku kana ansixin maayaan budgetkii horena ansixin maayaan haddaanay hayn xisaab xidhkii laakiin iyagu mar hadday hayaan oo iyaga la yaallo de way ansixinayaan makanaysa budgetku waa ansixina cabinetkuna waa saas oo kale golaha wasiirada waa saas oo kale haddaan xisaabkii ka hore la xidhin kan ma geyn karo xisaab xidhkii mee baa la odhanaya markaa saasaan doonaya inaynu isku fahmno waxba yar habsaami waa siyaasada iyo waxaasaan u malaynayaa iyo baarlamaanka u yar kala maamanaa annaga laakiin nalama yaallaan 8-iyo-10 iyo 9-iyo-10 baarlamaanka la yaallaan waxaanan isku dayeynaa baarlamaanka horeeya waxyaalo badan oo aan hoosta ka xarqinay baa jira labadaasaa ka mid a budgetkana ka mid a imika aan ansixinaynaya ka mid a insha allah sharciyaoo imika iyaga la sugayno maalin alla maalinta koramka gaadhaan maalinta u horeysa fadhiistaan ayaan doonaynaa inaan kuwa kaansixino salaam aad iyo aad baad u mahadsantahay si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan
ee aad ku adeegan karto.